السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عنا ونعكسن داود يالهل كم وشبكة دورة كاربسي نيوس وحد كسر واتان قطب دا وجود دار كران أورار كان دين هنا وحكم إذا سوماليا وشروط كحرتة قنصي كينيا إسين إس سومالي لا نحن ديس وجود بين دارنا حق تور كان لحريرة وزير كأمن جد دولة الفدرال كسوماليا وسد حسن كدب كهل ليكيس كأورار كيلو جستي هويغا مقدشو كدغان يهي وغاميا حزبي معارض كودجير عبد الرحمن عبد الشكور دولاد فدرالك سوماليا ومانت الدافورتي شرعيغا سحافدة او صحيحي مدحوين فرماجو انتاسو حيهايان غار كميدا قضبادا وقدور حلن اي ورارك عرب سينيوس اي عدكو داود دون تانقورلو ديار قروب ايغو انتاكا فافاسن وان ديان بقادنو مركو روحان ديك عود سنين اينات سبسكرايب كادنو سارتان واتكم النغطان baad ku xiran wararka warbixinada muqaalada sida joogtadeen halkan ugu soo baahnaan qodobada ugu horeeya markan qadar adeega bulshada ogtahay macmiil adeegada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda bariga galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay aynu ku bilaawno daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen Soomaaliya ayaa shuruud adag waxay ku xirtay Kenya aqoonsiga ay siinayso Soomaaliland dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hore xayiraad ugu soo rogtay qaadka ka iman jiray dalka Kenya sabab la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa go'aanadaasi waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen xukuumadda Nairobi sidoo kale ganacsatada qaadka wadanka Kenya wargeyska The Business Week ee ka soo baxay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa warbixin uu qoray ee la xiriirta xayiraadda ay Soomaaliya saartay qaadka ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay qaadka maalin walba ka iman jiray dhinaca dalka Kenya The Business Daily ayaa shaaciyay in ilaa iyo 4 qodob ay Soomaaliya hor dhigtay Kenya kuwaasi oo kala ah in dawladda Kenya ay gabi ahaanba ay ka tanaasusho arrimaha la xiriira aqoonsiga ay u raadinayso Soomaaliland ee golaha wasiirada dawladda dalkaasi ay u balansan yihiin in dhawaan ay ka doodaan isla markaana ay aqoonsi siiyaan Soomaaliland dawladda federaalka ayaa go'aankan ay u muuqataa mid ay kula dirirayso hormarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ay ku talaabsanayso qodobka labaad ee wargeyskan uu soo bandhigayaa ah in Kenya ay raali gelin ay ka bixiso inay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Soomaaliland oo diyaaradaha dawladda dalkaasi ay ka shaqeynayeen in Kenya ay ogolaato inay dhoofsato wax kasta oo wax soo saarka Soomaaliya sida kaluunka, malabka, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah qodobka afraad ee dawladdu ay hor dhigtay dawladda Kenya ee u muuqda inay cadaadis ku saarayso xiriirka diblomaasiyadeed ee aqoon u raadiska Soomaaliland ayaa ah in Kenya ay laasho in dulimaadyada ka baxaya Soomaaliya ay ugu baarto magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari taasi oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha Soomaaliya dhinaca kale wargeyska ayaa warbixinta ku cusay in go'aanka uu saameyn uu ku yeeshay ganacsatada Kenya isla markaana uu dhulka uu galay dhaqaalaha sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dalabka ay soo jeedisay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan saartay dawladda Kenya si looga qaado xayiraadda dhinaca qaadka Soomaaliya ay saartay arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo todobaadkii la soo dhaafay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sii adkeysay xayiraadda qaadka ee saaran dulimaadyada dalka Kenya iyada oo digniin u dirtay diyaaradaha la sheegay in si qarsoodi ah ay qaad ay u geliyaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya Wasiirka amniga dawladda federaalka ayaa 3 sano kadib waxa uu ka hadlay kiiska weerarkii lagu qaaday hoyga Abdirahmaan Cabdishakuur oo ka degan yahay magaalada Muqdisho si hayaa wasiirka amniga dawladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa ka hadlay weerarkii 3 sano ka hor ay ciidamada dawladdu ay ku qaadeen hoyga hoggaamiyaha xisbiga wadajir Abdirahmaan Cabdishakuur warsame 17kii bishii December ee sanadkii 2017kii ayaa ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya weerar ay ku qaadeen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Abdirahmaan Cabdishakuur warsame kaasi oo xilligaasi ku sugnaa isaga iyo xildhibaano iyo siyaasiin kale hoyga la weeraray uu degan yahay
وزير إسلو دعالة أيا وحبك مجيران أما بين أبور وحاوكو تلمامي إن ولي أيسان عدالة دهلين دادكي لغو ديلي ويرر كاسو وصاند كهر وشاقة الرحمن عبد الشكور وحلي وحسو سمينيي عبد الرحمن عبد الشكور أيا حلي قاسي شاقة إن حسك دلين رداسي ساند والبا يوديقيان إن آن لإلوبين يغو آن ولي عدالة دهلين isagoo xusay in kuwi dilay ay wali dalka xukumayaan isla markaana hal mar aysan muujin garowsho wasiirka ayaa isaguna sheegay in dhalinyaradu ku nafwaayay weerarkaasi ay heleen cadaalad iyaga oo la bixiyay magtooda isla markaana ay dawladdu kala haajootay qoysaskooda waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku tilmaamay macaash siyaasadeed oo aan sal iyo raad midna lahayn مادام اي دولد دو سيساي دوكتي ايو دبيبكي اخو اسكي دلنيرا داسي سيدا او حضل كاو ديگاي عبد الرحمن عبد الشكور ارين تاسي وحا او كدح اركي ايو يري ارما سياسي اه ونا اوجي هاي ان ارين تاسي لو حاليي قاب غرصور دقن ايو مديني اهما ايو يري وزير دعالي وقاميه حزبيه ودجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسميه اياه اساقونا سند والبا بيشة ديسمبر تضبيه طبان كيدا مركي لقارو سميه حسد لنيرادا إلا لدو هايد وشاقي نيسان عدالة ديلين هالك دولد سوماليا تاس بدل كيدا يكوت المام تميد وحوكا مجيرانا وحامانت دولد فدرالكا ايدا فورتاي شرعيقا سحافد حل وصحيحي madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo waxa daafuray munaasabadan isla markaana goob joog ka ahaa siyaasiyaha wasiirka koowaad ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sidoo kale waxa goobta ku sugnaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya baahda saxaafadda oo goob joog ka ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay qodob kamid ah sharciga saxaafadda ah oo tilmaamaya إن u ku xad gudbayo saxaafadda xurta ah Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si ugu hanbiliyay dhinaca kale bahda saxaafadda sharcigan oo uu sheegay inuu yahay mid iyagu difaacaya ugu horeyn waxaan dhamaanteen inoo hanbaliyeenaya gaarna idinku si hanbaliyeenaya inaynu maanta u fadhino xafladda daafurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda Soomaaliyeed 2017 ayaan xasuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyay iyo shaqooyinkii badnaaya laga soo qabtay ka hor Allah u naxariistay injineer yariisu markuu wasiirka warfaafinta ahaa sharciyani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaa oo golaha wasiirada uu ka shaqeynayay ee hor yimid ee dib u eegis iyo saxitaan lagu sameynayay waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobba aasaasi ah oo ay bahda saxaafadu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqeyno la tashiyeynu sameeyney shirar baynu ka galnay ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay qusayso ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyada loo saaray marka maanta waxaan diweysti iyo saxitaankii la sameeyay kadib aan taaganahay golayaashii inuu maray madaxweynuhu saxaxay dhaqan galiya hadii sharcigii oo aasaaskii ahaynu haysano maxaa inala gudboon ayaa tuu muhiimsan ay maanta tahay baqan ahaan haddaan Soomaali nahay Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii in kala hagaayay uu yaalo waa marka koowaad ee sheekhi aayadaha quraanka ino akhriyay ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saara qaayada quraanka ino akhriyay ino fasiray ahadiis ino akhriyay qulu qawlan sadida hadal wanaagsan hadii jeer dhaha waxa mar dhaw qofka markuu ay u tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxa labada carab aad labada ilood afka iyo meelahi kale oo xadiisku sidoo sheegayo lagu wici qaadan doono marka qof walba mas'uuliyad baa saaran dad islaam aan nahay mas'uuliyadda islaamnimada ku saaran horta ku xisaabtan kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun an ra'iyati marka aad shaqada saxufinimo gudanayso waxaad ka eegtaa berrito maxaad ilaahay la hortagi doontaa adoo cidna ugu waxa kaloo hadii war ay maqlaan ayad kala jirto oranaysa way baahiyaanu dadka yani waxyaabaha laynagalada dardaaray adaabudi war bay maqleen way baahiyeen seeftaa labada afla weeyey saxaafaddu la sheegayo intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsanayd u geysanaysaa
ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto oo waxyaabo kaba caagin inaad ka warbixiso oo aad ka waranto ayaa jirta. Marka markaad muhiimadiinna suxufinimo gudanaysaan, aanan nahay dad Islaama maanka aynu ku wada hayno, berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaanna aad ogtihiin? Saxaafada dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo, duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aad ogtihiin waa naftuhurnimo. Soo maaha, naftuhurnimadii haddaad ifkiina naftuhuro ku tahay duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso labadiibayaynaan ku khasaari. Ifkiina sumcad iyo wanaag iyo inaad isku korisood waxa wanaagsan sheegto, dalkaaga ku dhisto, wanaagga u hormarto, aakhirana aad Ilaahay ka baxsato xagga wanaagsan uga fakato xisaabtan kaa qof walba ka horreeya. Marka intaa sheekhna ma yihi, laakiin culimmadu intay ka hadlayso inta badan waa inahaan soranaha maxaad saaxiibada ama walaalaha ka xasuusin lahayd. Midda labaad waxa weeyaan xagga dhaqanka. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray, waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jiray, oo loodhan jiray hebel baa hadlay, hebel baa gole ka hadlay ama war soo tebiyey ama gebiyey ama maahmaahay, dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada, wadajirkeeda, nabaddeeda, walaaltinimadeeda, amnigeeda ku caanahay oo ku magac yeeshay kula hadlahay. Qodobkaas ayaa gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen rabshayinhiis ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeentiinu dib u kulmi doono nabaaddiinu.